hay'adda soo children oo lacag maalgelin ah u sameysay 57 qoys oo degan xaafadda Sheikh Umar ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo lagu qabtay hoolka SOS ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday dalada Tawakkal oo dhinaca arrimaha bulshada kala shaqeysa hay'adda SOS iyo madaxda hay'addaasi. Ugu horeyna waxaa munaasabadda furay oo hadallo ku saabsan ujeedka xafladda halkaasi ka jeediyay Mustafa Maxamed Aqli, waxana uu yiri: Sa horo soo sheegnay maanta waxaan u fadhinay waxa weeyaan waa mashruucaasina wuxuu yahay $60,000 oo loogu talagalay qoysaska 57-ka ah ee Sheikh Umar degan in qoys kastaaba uu fursad u helo inuu ku bilowdo ganacsi. Ganacsiga waxaan ugu talagalay muddada 5 sano ee hay'addu gacanta ku haynaysa xaafadda inuu u kobco dhammaan waxyaabahaan isleenahay kharashaad xaafadda ku keenaya hooyooyinkana inay hay'addu ka kabto sida caafimaadka iyo waxbarashada. Iyagana waxa laga doonayaa marka adeega ganacsiga inay si fiican uga shaqeeyaan oo ay waqti geliyaan. Mire Maxamed Xuseen oo ah madaxa mashruuca xoojinta qoyska iyo daryeelka caruurta ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyay hadalla ku saabsan ujeedka hay'adda SOS ay lacagta 57 qoys ugu maalgeliyeen qoysaska danyarta ah ee degan xaafadda Sheikh Umar ee magaalada Hargeysa. Muhiimadda ugu weyna mashruucan waxa weeye daryeelida caruurta aan lahayn daryeelkii waalidnimo ayaan anagu ee maaha bulsho maaha hooyooyin maaha idinka maadaama aan idin xoojin aynu ku yeernay waxa weeye maadaama aad tihiin warshadii soo saarisay ubadka ama ka mas-uulka ahayd ubadka danyarta ee agoonta aan haysan daryeelkii loo baahnaa si aad u caawisaan. Xalima Maxamuud Gaas oo ah gudoomisada dalada Tawakkal ayaa halkaasi ka hadashay, waxaana ay uga mahad celisay mas-uuliyiinta hay'adda SOS lacagta ay ku caawisay haweenka daryarta oo loogu talagalay in maalgashi iyo shaqo abuuris ay ku sameeyaan dumarkani. Waxaana ay tidhi: boqolkiiba boqol baan idiin mahad celinaynaa madaxda SOS. Sidaa sanadkay nala shaqeynayeen xafiiskii way noo qalabeeyeen, waa number one. Waxay noo sameeyeen caruurtii dhiganaysay iskuullada, waxay nooga bixiyeen buugaagtii oon hooyooyinka barkood heliba karinba oo israaca 7 ilmood oo hooyo kaliya oo danyar ahoon waxba haysanin ayay mar kaliya u qadimeen buuggii iyo qalinkii. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Ibraahim Maxamuud oo ah madaxa kusimaha mashruuca xoojinta qoyska ee SOS iyo oo iyaguna ka tirsan mas-uuliyiinta hay'adda SOS. Waxaan hadalladoodii ka mid ahaa: maanta waxaan u fadhinaa, hadaan kusoo noqdo qodobka maanta, waxaan u fadhinaa inaynu maalgashi samayno oo aynu lacag ay ku bilaabaan ganacsi siino 57 qoys oo xaafadda Sheikh Umar degan. 57 ka qoys ujeedada lacagta loo siinaya ma aha in iyagu ay siday doonaan ganacsiga ka yeelaan. Ujeedadu waxa weeyaan in aynu caruurteenna iyo lafaheenna aynu wax ugu qabanno. Geesta kalena waxaa munaasabadda ka hadlay Marwo Filsan Xuseen Khaliif oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiin ka socday isla hay'addaasi. Waxaan hadalladoodii ka mid ahaa: maanta lagu gudoonsiinayo 57 qoys maalgashiga, waxaan aad ugu sii faraxsanahay hay'adda SOS. Horta 10 sano iyo in ka badan waan wada shaqaynaynaa hay'adda SOS. Intay waddanka joogtayba waan wada shaqaynaynay hay'adda SOS. Waxyaabaha ay hay'adaha kala dheertahay waxaa ka mid ah inay idin maalgeliso, haddana weli ay idin daba socoto. Wax maalgelina ma adduunka la maalgashto. Waxa ugu muhiimsan caruurta iyo qoyska wada caruurta la'aantood meelna wax ma soconso. Marka wax maalgashi la gashtaba la maalgeliyo qoyska ugu muhiimsan. Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeertay agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga Somaliland Deeqa Cabdi Yuusuf oo hay'adda SOS iyo ururada la shaqeeya ee dhinaca arrimaha bulshada ku boogaadisay sida
ay u wada shaqeeyaan ee ay isaga kaashadeen dhinaca daryeelka caruurta iyo qoysaska danyarta waxana ay jiray agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga Soomaaliland lagu sheegay in 57 qoys oo danyar ah halkan lagu siin doono maanta maalgelin aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inta qof ee imika horteeda fadhideen arkay inay yihiin haween weynan ognahay Soomaaliland qoysaskoodu inta badan ay ku tiirsan yihiin haween taasina amaan gaara waa mid aan idinku soo jeedinayo marka horena mas'uul baa qoysaska ka ahaydeen idinkoo cidnaydin maalgelin imika mas'uul baad ka tihiin waxaan aad iyo aad ayada soo ugu amaanaya in ay qoysaska gacanta ay ku hayaan ay waliba dabagal ku sameeyeen ilaa inta dabagal baan ku sameeyeenaa qaabka ay u shaqeeyeen hooyooyinkaas hooyooyinkan waxaan aad ugu dardaaraya lacagta maanta halka la idinku siinayo ee maalgelinta ah in aad ay noqoto mid barbila u ah ganacsi wanaagsan oo qoysaskiina iyo caruurtiina la idinku dhiibaa ay noqdaan kuwa ay u ahaayaan mustaqbalka dambe. ومحمد حسين جامع يفرحان هاشي عبد الله ستار تي في.